تكوسابسن ان لاسعانود با بخداي ادر انو تاموغن لاسعانود iyo deegaankaas waa mid ka mid ah Soomaaliland hadii khilaaf isku dhac uu yimidina taariikh iyo waqti baan u leenahay waa la isugayaa waa la isku iman doonaa resol way tigeeno wanaaga raa wadalla wadoo tii ku xeyn anagu ku xad raa wadalla la qabnaa isidoro maanta deri ka ma ku faa'iideeyo inaad wax u gashiiniba ma jirto ana wad marisiin horta baasha Allah idin barakeeyo waxaan leeyahay dadbeelaha tarifyada hala ixtiraamo ila ixtiraamo wanaagsan haddaad idinkiiba geedaha iskula baxdeen dadka kale maxaad u malaynaysaan baasha Allah kala qarsan baa yahay dadeed sidaad inagoo dhigtaan bay u dhigmaysaa